inta qalaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dhageysiga wajiga labaad qodobada jeedinta musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dalka xarunta golaha shacabka waxaa ku sugnaa 7 musharax ee maanta la qorsheeyay inay jeediyaan qodobadaha maadaama uu isacsilay injineer Cabdullaahi Cali Xasan iyadoo musharax walba oo qodobadiisa ku jeedinayay waqti ku siman 7 daqiiqo doomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari iyo ku xogeyntiisa ayaa ku sugnaa xarunta ay ka socotay qodobada jeedinta si ay ula socdaan musharaxiinta iyo hadal jeedintooda musharaxiinta qodobadaha jeedinayay ayaa waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole Cabdullaahi Maxamed Cabdu Cali Geesi Cabdullaahi Cilmooga Xirsi Cabduqaadir Cusoble Cali Cali Xaaji Warsame ee walaalahooda ay u tagaan wakiil niga dhexdhexaadka ugu sarreeya waa 2500 sanadkii iskuulkooda labadma baabuur ugu imaanaya miis caafimaad maayo biyo maayo waa dal weyn wax garantiya oo maa waa inuu ruuxu lacag leeyahay caafimaad meel waa aad mayso waa lilaa anigoo ka duulaya waayaarnimada anada ahay ciidannimada oo idiin sheegay sanooyin badan ka hor inaan gaashaan la sare ka gaaray faray waxaan rabaa in aan ku bilaabo amniga inaan dib u furfuro heshiiska ama mandateka amison ku jirto wadanka iyo ummadda horteedaba waxaan idin ballan qaadayaa inaanu gunguriyeyn ummadda hantideeda iyo waxa u soo baxay soomaaliya qof ma xalin karo dhibaatadana haysata kooxna ma xalin karto gruubna ma xalin karo xisbna ma xalin karo haddaa idin ku idhaahda anugu waxa alla wixii soomaaliya ka khaldan baa saxayaa 4 sanaana ku saxayaa aleelaha allo hortiisa iyo ummadda horte inay noo saxmaan si wada jir ah annagoon ka yeelaynin dalkeenna koox gaar ah ama gruub gaar ah ama in istaqaanaahi dalkeenna inay maamusho barnaamijka aan u tartamayo oo ah inaan ahay nin u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa ugu horeeya ilaalinta sharciga dal aan sharci lahayni dal jira maaha ummadda soomaaliyeed ay ku heshiisayna inuu noqdo mid kala wada dhowrayo isagu inuu ixadido maadaama shaqadayda iyo waxa laiga raba isagu xadiday waxaan u baahanahay anugu wax walba ma aqaano waxaa jira wax la yidhaahdo hadda korana wuxuu yidhi wax walbaan aqaanaa yaa kaa siisanaya wax walba ma aqaano laakiin waxaan aqaanaa waxaan aqoon cidda u dooran lahaa waxaan aaminsanahay dadka soomaaliyeed inay heli karaan ama leeyihiin dad aqoon amni leh waxaana qorsheeyay qorshayaasha soo socda xasilinta amniga dalku waa erey ama wax lagu hadaado mar walba oo la yidhaahdo haddana haddii aan taas la fulin wax kale oo hagaagaya ma jiraan marka kow xasilinta dalka dib u heshiisiinta iyo soo celinta kalsoonida bulshada soo shan soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha lix dibuhiska iyo tayeynta hay-adaha dowladda todobo dowlad wanaag waxaas aan soo taxay dhammaantood ma hagaagi karaan haddii uusan jirin amni waana daraysantii dhammaantii mudanayaalay mar weyin halkii uu ciidankeenu
maalinta britta ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta kale ay ka jeediyaan golaha shacabka hadal joodintooda. Abishkuur Cabdi Xaashi, Star TV, magaalada Muqdisho.